buuraha waqooyiga gobolka Sanaag waxaa maanta gelinkii dambe lagaga dhawaaqay diyaar garowga jabhad xoogan oo ay leedahay beesha Garxajis taasoo isu diyaarinaysa dhaqdhaqaaqa dib u xoreynta Somaliland. Jabhadan waxay hogaamiyayaasheedu sheegeen inay lamataan tahay tan gacan libaaxii uu hogaaminayo halgamaa oo fureen. waxaanay tilmaameen inay halkan ku sameynayaan diyaar garow iyo carbis ciidan oo waqti yar qaadan doona iyagoo digniino kama dambaysa u diray kaligii taliye Cornel Biixi. anagu waxaanu nahay Garxajis bari gobolka Sanaag. Garxajis markaan ka hadlo Garxajis lixda gobol ee Somaliland buu degaa ilaa awaare meesha la yiraahdo ilaa meesha la yiraahdo laas qoray uu degaa. anagu waxaanu nahay kii Sanaag wax alla wax daafta naga yaala ma jiraan. muusana wax alla waxaan ugu arkaa sheegaya rag baa wax arkaa sheegaya ma jiro bariyina maayo maanta waxa weeye muusow taad keentay kula xumaan diyaar baaruna tii la isku ogaa haday shaqayn weyday oo adigu aad taa qaadatay anna tii aan kaaga qaadi lahaa baan qaatay. nimanka jooga jabhadda joogta gacan libaax waxa weeye waxaan idin la garab taaganahay arrin iyo adduunba weydin la garab taaganahay. waxa weeye meel baynu ku wada dhimanaa isku mid baynu nahay. waad kashatay beesha Garxajisna way kashatay dulmadiid horena dalka waa loogu dhintay imkana waa loo dhimanaya haysoonaan rag hore tag rag dambaa dhalan doona ka firfircoon tanini hooyo waxa ku dhashay almiidaan waa saxmiidaanka waa iman doona isku keenka marka muuse adigu waa tashatay ragna talo ku maqan yahay sida dalka Soomaaliland loo badbaadin lahaa baa maanta beesha Garxajis u fadhida beel iyadu gaarteedu carootay ma waa sidii dadka iyo dalka ay ugu turi lahayd cadaalada loo wada gaarsiin lahaa la doonaya muuse gitaliska muuse biixi waxaanu u sheegaynaa kaligitalis waxaanu ka diinay maxamed siyaad bare ayaanu ka diinay kaligitalis waxaanu muuse leenahay haddii aad mooday beesha Garxajis in gaari lagu guro lixda gobol ee Somaliland sida qoriga halka looga sitaa halkan looga sitaa waxaanu muuse leenahay Garxajis waa ka badan yahay in gaar lagu soo qaado gaari in lagu soo qaado uu ka badan yahay Garxajis halka guriga aad jeclaysanayso waxaad ku tiifarta waxaanuna kaaga rogaynaa xabad ayaanu kaaga rogaynaa haddii aanad sharciga u yaala aanad kaga degin sharcigi loo dhigay dastuurku dhigay aanad ogolaan way ka quusteen dhaxdhaxaad waa ka quusteen culimada diinka waa ka quusteen hadii been maayay sharci dejinti waa ka quusatay bareera tahay bareere annagoo ka hadlayna gobolka Sanaag beesha Garxajis waxaanu leenahay nabadgelyada adaa ku noole adigu kuma noola. waxaanu u taageeranaa rag gacan libaax jooga hadii muuse mooday inay kaligood yihiin waxaanu tusaynaa annaga gobolka Sanaaga inaan kaligood ahayn aan dhamaantayo u taaganahay hiyo hooba waa la gacan joogno waa diyaar waana u dhimanaynaa hadii guriga yar waa la isugu imanayaa muuse ku jiro oo la iskala baxay halka waxa ku diyaaraa 380 dabliya waxay ku diyaar garoobay jabhadaha ka taagan gobolka Sanaag halkanuna waa gobolka Sanaag Cerigabo waxaan baa dibaato tawigayno halka yagi la dhacayo dhalanka yagi la dilayo diga yaga la qubay waxaan baa dibaato tawigayno halka yagi la dhacayo dhalanka yagi la dilayo diga yaga la qubay يا عادل يا سمو دغدغادي يو والد عندي يا عادل يا سمو دغدغادي يو والد عندي يمشو ديني مينو ما سوى نفسي يمشو ديني مينو ما سوى نفسي
aragtaa soo maaha haddaan kugula halka aad joogto haddaan kugula iman waayo hortaada waliba aan ka gudan waayo danta aan leeyahay in iska hadlay baan ahay oo nacasa waa taliya sooraan oo jooga gobolka Sanaag bismillaahir rahmaanir rahiim hadalku wuxuu ku dhan yahay sida ragga hore sheegay waxba kama tagin hadalku waa midmid anagu waxaanu nahay garxajis bari gobolka Sanaag garxajis markaan ka hadlo garxajis lixda gobol ee Soomaaliland buu degaa ilaa awaare meesha la yiraahdo ilaa meesha la yiraahdo laasqoray uu degaa anagu waxaanu nahay kii Sanaag wax alla wax daafta naga yaala ma jiraan muusana wax alla waxaanu anagu arkaa sheegaya rag baa wax arkaa sheegaya ma jiro bariyina maayo maanta waxa weeye muusow taad keentay kula xumaan diyaar baanu nahay tii la isku ogaa hadday shaqayn weyday oo adigu aad taa qaadatay anna tii aan kaaga qaadi lahaa baan qaatay intaas waa muuse waxaan halkan kale ka sheegayaa nimanka jooga jabhadda joogta gacan libaax waxa weeye waxaan idinla garab taagannahay arrin iyo adduunba weydinla garab taagannahay waxa weeye meel baynu ku wada dhibanaynaa isku mid baynu nahay waa tashatay beesha garxajisna way kashatay dulmadiid horena dalka waa loogu dhintay imikana waa loo dhimanaya haysoonaan dee raggii hore teg rag dambaa dhalan doona ka firfircoon haddii ilaha yidhaahdo muuse salaadiintii waa diidday guurtidii waa diidday sharcigii waa diidday dee nin iyo hooye waxay ku dhashay almiidaan waasac miidaanka waa iman doonaa iskugu keenkeen almiidan waasac marka muuse adigu waa tashataye ragguna talu ku maqan yahay sida dalka Soomaaliland loo badbaadin lahaa baa maanta beesha garxash u fadhida beel iyadu garteedu carootay ma waa sidii dadka iyo dalka ay ugu turi lahayd cadaalad loo wada gaarsiin lahaa la doonaya muuse marka tashatay annana waa Soomaaliland waa talin doona horena waa loogu dhintay iminkana waa loo dhiman doona haddana talada bedeni salaamaana waxaan leeyahay de salaamo waad bareeday dadna muuse soo raac xaajadu ilaa gudoomiye golaha guurtida muuse soo raac waxaanu halka ka sheegaynaa waanu u sheegaynaa ummadda dalka gudaheeda iyo dibaddeeda meel kastaba ha joogtee inaannu nahay taageerayaasha beesha garxajis ee gobolka Sanaag oo la garab taagan heel iyo hooba waxaanu u sheegay kaligitaliska Muuse Biixi waxaanu u sheegaynaa kaligitalis waxaanu ka diinay maxamed siyaad bare ayaanu ka diinay kaligitalis waxaanu muuse leenahay haddii aad mooday beesha garxajis in gaari lagu guro lixda gobol ee Soomaaliland sida qoriga halka looga sitaba halkan looga sitaa waxaanu muuse leenahay garxajis waa ka badan yahay in gaari lagu soo qaado wuu ka badan yahay garxajis halka guriga aad jeclaysanayso waxaad ku tiifarta waxaanuna kaaga rogaynaa xabad waxaanuna u taageeranaa rag gacan libaax jooga haddii muuse mooday inay keligood yihiin waxaanu tusaynaa annaga gobolka Sanaaga inaanu keligood ahayn aan dhammaantayo u taaganahay hiyo hooba waa la gacan joogno waa diyaarna waana u dhimanaynaa haddii guriga yar waa la isugu imanayaa muuse ku jiro oo la iskala baxayaa waxaanu halka ka sheegaynaa waanu u sheegaynaa ummadda dalka gudaheeda iyo dibaddeeda meel kastaba ha joogtee inaannu nahay taageerayaasha beesha garxajis ee gobolka Sanaag oo la garab taagan heel iyo hooba waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha kaligitaliska Muuse Biixi waxaanu u sheegaynaa kaligitalis waxaanu ka diinay maxamed siyaad bare ayaanu ka diinay kaligitalis waxaanu muuse leenahay haddii aad mooday beesha garxajis in gaari lagu guro lixda gobol ee Soomaaliland sida qoriga halka looga sitaba halkan looga sitaa waxaanu waxaanu leenahay garxajis waa ka badan yahay in gaari lagu soo qaado wuu ka badan yahay garxajis halka guriga aad jeclaysanayso waxaad ku tiifarta waxaanuna kaaga rogaynaa xabad ayaanu kaaga rogaynaa haddii aanad sharciga u yaala
aanad kaga degin sharcigii loo dhigay dastuurku dhigay aanad ogolaan way kaa quusteen dhexdhexaadda waa kaa quusatay culimaadudiinka waa kaa quusteen haddii ay been maayey sharci dejintii waa kaa quusatay badheedhaa tahay badheedhe annagoo ka hadlayna gobolka Sanaag taageerayaasha beesha Garxajis waxaanu leenahay nabadgelyada adaa ku noole adigu kuma noola waxaanu leenahay muuse nabadgelyadaada ilaasho hawshaasina sidii ay u dhigay dastuurku ogolow والسلام عليكم ورحمة الله. شرعي جواديتي. تنيني هاي واحد كل شيء. الميدان واسع ميدان كواي منطقة سكوكا كان. الميدان واسع. مركا موسى أدوات شطها. رجنا تلوكم مغيه. سيد تلك السماء اللي بعدين لها. بعد أنت بيش قرحش وفريضة. بيل يدو قرت هذا عراتي ما هو سيد تذكر يدلك يوتر الهيد. عدالة اللي هو ذا قارتين لها بلدون يا موسى. مركا تشطي. أنا سومان لنا وابتلن تونا هرانا والله قول دنتي إما كان والله دمان تونا هذا ترى بدني سلامنا وحن ليه ده سلام واد برا ده أنا موسى صارع حاجة لا شو قدامي يقولها قلت له موسى صارع هاك waxaan halka ka sheegaynaa waan u sheegaynaa ummadda dalka gudaheeda iyo dibadeeda meel kasta ha joogtay inaanu nahay taageerayaasha beesha Garxajis ee gobolka Sanaag oo la garab taagan heel iyo hooba waxaanu u sheegay kaligitaliska Muuse Biixi waxaanu u sheegaynaa kaligitalis waxaanu ka diinay Maxamed Siyaad Barre ayaanu ka diinay kaligitalis waxaanu Muuse leenahay haddii aad mooday beesha Garxajis in gaari lagu guro lixda gobol ee Somaliland sida qoriga halka looga sitaa halkan looga sitaa waxaanu Muuse waxaanu leenahay Garxajis waa ka badan yahay in gaar lagu soo qaado in lagu soo qaado uu ka badan yahay Garxajis halka guriga aad jeclaysanayso waxaad ku tiifarta waxaanu kaaga rogaynaa xabad waxaanu u taageeranaa rag gacan libax jooga haddii Muuse mooday inay kaligood yihiin waxaanu tusaynaa annaga gobolka Sanaaga inaan kaligood ahayn aan maanta iyo u taaganahay هي هوبا وأنا قاعد نشوفه والزيارة وأنا أقول ما نينا هدي برجع يرى والله يسوي ما نيا موسى كتيرو هو لسكلا بحياه waxaanu halka ka sheegaynaa waan u sheegaynaa ummadda dalka gudaheeda iyo dibadeeda meel kasta ha joogtay inaanu nahay taageerayaasha beesha Garxajis ee gobolka Sanaag oo la garab taagan heel iyo hooba waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha kaligitaliska Muuse Biixi waxaanu u sheegaynaa kaligitalis waxaanu ka diinay Maxamed Siyaad Barre ayaanu ka diinay kaligitalis waxaanu Muuse leenahay haddii aad mooday beesha Garxajis in gaari lagu guro lixda gobol ee Somaliland sida qoriga halka looga sitaa halkan looga sitaa waxaanu Muuse waxaanu leenahay Garxajis waa ka badan yahay in gaar lagu soo qaado in lagu soo qaado uu ka badan yahay Garxajis halka guriga aad jeclaysanayso waxaad ku tiifarta waxaanu kaaga rogaynaa xabad ayaanu kaaga rogaynaa haddii aanad sharciga u yaala aanad kaga degin sharcigii loo dhigay dastuurku dhigay aanad ogolaan way kaa quusteen dhexdhexaadda waa kaa quusatay culimaadudiinka waa kaa quusteen haddii ay been maayey sharci dejintii waa kaa quusatay badheedhaa tahay badheedhe annagoo ka hadlayna gobolka Sanaag taageerayaasha beesha Garxajis waxaanu leenahay nabadgelyada adaa ku noole adigu kuma noola waxaanu leenahay Muuse nabadgelyadaada ilaasho hawshaasina sidii ay u dhigay dastuurku ogolow والسلام عليكم ورحمة الله.